wadayaal qaybtan waa qeybtii kooaad ee barnaamijkeen dacdooyina caalamka anwa luuwaa yoaa wa maalim saia baroornstqwarar waay sheegallan xaaladeed weli ina sii qasantaaysamarkaaeegtay daga wakaalada wararka rotr ayaa waay seegaysa inay suuragaltahay in dagaalku uu sii socdo laakiinse qaarkamia saraakiisa isral ayaa la sheegay haatan inay kula taliyeen netanyahu inuusan ahayn ciidan dagaalaba

maraykanka madaxweynihiisu dhowr bilood ka hor wuxuu soo saaray waxa gu yeeday hanaanka xabad joojinta iyo qaabka xabad joojinta noqonaas dabadeedna wadamada reer galbeedka idilkood ama dhammaantood intooda badnay waxay ku baaqeen xabad joojin golaha amaanka qaramada madoobeyne waxaa jiray qaraar kasoo baxay oo la carshe carsheeyey kaasoo xabad joojinku baaqayay taa waxaa kasii darneyd in qaraar ahaan loo ansixiyey arrintaasi ilaa iyo hadeerta laakiin israal weydii danta xabadda

dagaal caadi ayaa ka soconaya israail ciidankeeda dhulka iyo keeda cirka intuba way dagaalamayaan diyaaradahooda dronsk iyo diyaaradaooda kalef tr ive ay ku jiraa hinaca istraatiijiga duqeeyaan duqeynta goorta aygeysanaan baabuurtooda gaashaaman e noocyada kale dadwana ee raabaraabaha a waay duqeynta ay ku qaadayaan goob kasta oo ay markaas doonayaa waxay leynayaan dadka si wadarwadar a sidoo kalena waay sameynayaan dhaqdhaqaaqa dhinaca militariga a oo markaas isagana u eg

iyo reer galbeedka ayaa arinta lagu qaboojinayy dhawaqii madaxweynaha dalka maraykanka uu soo saaray gebi ahaanba fadhikagakac ayuu ku dameeyey islamarkaana waxaa la sheegay in tuweynta dhinaca dagaalka macaashayaasha ee dalka maraykanka e sharaaiga shirkadaha iyo sidoo kale shaqsiyaad kooban oo iyagu dhiiga dadka ku falxasha isla markaana hubka saanada iyo ciidamada dhaqdhaqaaqooda iyo dagaal soconaya ka macaasha ay weli shirkadaha waaweyn iyo bankiyada kala dadwan ee nidaamka saanudiyada ee duniyada reer galbeedk ay kuleeyihiin iskasi socoto taas waay ka dhiganta marka si kale loo dhigo ama sikal ku fahasiiyo in ay dagaalkan usan ahayn mid ay ka daaca tahay inay maraykanku joojiyaan hadii hadaba maxaa taa cadeyn wargeysyada dalka maraykankuma rabaan inarimahaas dadka u sheegaan laakiin markaad fiiiso luqada dulaansiyiina maraykank ku hadlaya ereyada sida loogu hadlayo ooaa tusaare kugu soo qaado doona xogeya arimaha dibada dalka marnk antony plinkinereygii uu kayidi dagaalkan ka soconaya

beenyeenna maraykanku isagoona haba yaraatay wax caddayna muujin ayuu xogayay arrimaha dabadde dalkaasi waxaa uu yidhi caddayn kasta oon hayno ama tibaax kasta waxay muujinaysaa inay iyagu ka dameeyeen taas waxay ka dhigan tahay in uu ku dhiirigelinayo isra-el inay dagaalka qaato

lama saarin lamana taaban gebi ahaanbana laguma dhaqmin lamana soo dhaweynin miiqna dun lama gilin qayb todoba shana qimahaleh labaad barnamigkeina dhacdooyinka caalamka